هدنا حافظ انا ايش السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دواده برنامجكني سوقدالكي وحيابي كوغو يارك بدنا ودنكا اد كو نوشا تايستري ما انت وحا نوغه شيكن دونا اما برنامج سوقدالكي يرفايد دعدوينغي وكلا كل ودنكا اندونيسيا غارا عاصمتي جاكرتا نيكلا جوجين شاكر محمد بيا ليرادا وحكم مغاين ديريا دالبييرا dalbiyeero kuma gacdheer yahay wuxuu tagay gobollo badan wadamo badan iyo tagay wadankan aad joogno kala gobollo badan uu tagay wuxuu kala soo maray wadamo badan shaaki ku soo dhawo markii hore wadow saaxib aad iyo aad badmaantay wadowahay wadowahay aad iyo aad badmaantay saaxib shaaki horta socdaalkaagi halka ka soo bilaawday markii la yiraahdo Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday Kenya ka soo bilowday wuxuu ku xijiyay Qatar baan ku xijiyay waxaan ku xijiyay wadanka Asia-dan bari hadda aan joogno markaagi hore Soomaaliyan ka hadlayna before Somalia Soomaaliyan ka soo bilowday Soomaaliya waxaan ka soo bilowday wadankeena hooyo Soomaaliya xamar baan ka soo bilaabay Kenya baan ku xijiyay qixi aan imaaday tahay xogaa muddo aan Kenya ku noolaa kadib hadana South African aaday South African in muddo ku soo noolaa ilaa 4 sano ku soo noolaa 5 sano meelahaas kadib hadana Kenya diba ku soo noqday Nairobi caasimadii Kenya Nairobi kadib baan hadana South Africa hadana u laabtay 2011 hadana kadib baan ka soo laabtay Nairobi diba ku soo laabtay kadib bay ugu soo dhashay safarka wadanka Asia hadda aan joogo inaan imaado waan gartay waxaad soo martay Soomaaliya Kenya joogtay South Africa kadib Asia ka soo dhacday adigoo trans oo qadarna soo maray qadarna aanu soo maray horta wadamada aad soo martay oo kale Africa oo kale iyo South Africa oo kale waxba ka weydiimayno South Africa waa wadan la yaqaan oo dadka lagu dilo lagu dhaco lagu gubo waxba ka ma weydiimayno laakiin waxaan ka weydiin doonaa waxyaabihii kugu yaabka badnaa amba kugu qosolka badnaa amba noloshaada aslaheed ba waxaan waliga ma arkaysid ba aad wadankan kala kulantay Indonesia horta waxa ay ugu yaabka badnaa maanikan imaaday wadankan aan imaaday maanikii ugu horeeyay ka soo degay waxa ay ugu yaabka badnaa markaan ka soo degay oo maalin aan joogay maani saddexaad baan waxaan u baahday inaan galo xamaamka ama suuliga sa u taqaanaan ba iyo musqushaba say u yaqaanaan ba Soomaalida hadba say luqadda u garanayaan ba marka ninkii baan weydiiyey waxaan dhahay bal ii tilmaam musqushii ama xamaamkii aan rabaa inaan galo xamaamkii markaan saa u galay wuxuu yiri xamaamka halkaas ku yaala gal ilaa xamaamka bila kabal aan baba la galaaba oo wax kaba lama xidhaba markaasan xamaamkii kabiyan ka raadiyey ninkii baan weydiiyey waxaan ku dhahay kabo maya maya kabo ba jirto wiil meeshan bila kaba la galaa anoo tacajibsan oo yaaban baan bila kabihii galay arrimahaygi baa soo dhameystay kadib markaan soo noqday baan waxaan aan ka dhaxgalay xamaamka mise musqushas ma masjid ku dhaxtaalay mise public caadiga ahayd may waa public caadi ah masjid ma waa public caadi ah oo guri caadi ah weeyo oo ma aragtay meel public ah waa waan gartay marka de public ma aha de public toilet public iyo online lagu galay ma aha la waa guri laga kareystay oo dadka ay degan yihiin aan kareystay weeyo waa gartay maxaa kale oo kale oo kuulu yaab badnaa taa iyadoon ahayn oo musqusha aan ahayn haa waxa ay kale oo igu yaabka badnaa oo la tacajabay la yaabay masaajidka markii salaada la tukado waxa ku imaanayo leenka ku tukatay moo leenka ka dambeeyo gabar indonesi gabar eeshiyaan ama indonesiana ba salaada kugu la tukareeso salaada markii kugu la tukato dharkii ilaa masaajidka yaalaan oo la xiranayo xijaabkii wixii masaajidka yaalaan oo wax loogu talagalay ba markay xirato kadib bay hadana waxay suubineysaa dabagaabkeeda bay wadataa funaanadeeda bay wadataa waxaan hadda dumarka ay marsadaan ee hebel retweenki meel dhar jawinki meel dhaha iyo sanladeeda bay wadataa masaajidkii bay maartay ku shanleysanaysaa retweenki bay marsanaysaa waayaab tacajab aan la yaabi weeyo adigoo iyadoo dabagaabkii qabta bay kula baxaysaa oo qof bil aadan aad nin ragaad moodaysaa wada dhayn buu dumarba ka waran qaasatan wadankeenii oo kale gabar amba gabar Soomaaliyeed oo short yar oo surwaal yar oo shaarti wati funaad yar masjidka day ayadoo timahedana timina qaawayeen ka waran masjidkan soo gasho maxaa dhacaya culumada iyo dadka markaas masjidka joog de gabadha waa la weerarayaa oo waxa la leeyahay say wax wadaa in loo rideeyaa khatar oo diinta laga saaro in maartay
قعان حتى لو قاضي خطر أي كوجرتا إني الأفلقة دي خطر أي كوجرتا لكن ده كان نكذن إمام كا تجيني يو بقبل دي سلقي يا وين مشهد دي كنت كنيسو ونده إني دب جاب عادي قبتها دم ما هذا واحد قال لنا ودب جاب كي عادي هبلون يقولوا ده لا يكره هي قبان لكن سو واحد اللي اسمه رامشان وواحد اللي اسمه مشي جابه هو على قوله والديمقراطية دي بالدين تني والبغل بيجي قوة طبعا لقوله لكن ودك كم واحد ليه هذا ودك مسلمين توجو بضموا مركل ليه هذا ودك ماذا مسلم الدون كبع الدون كودك أوجو بضموا مسلمين صح حدنا الدين تي وفري صح حكم مجره لسكم عرقا وايل وقفبة تيزة لكم ولين دينكم وا إنك استوى ومنيسة قارتو جدا صح مركا مسني كرتا صومالي الدين تمرك ليه هذا سيد الله ونغمه إيوه حاجة نقنك صومالي مركل ليه هذا وح أذك بحاجة daqan kiya fudud oo la fudaysta diintii la adkay maashi diintii qofki walaaska dal laga daay la oo loo fududay laha ah ma yarta diinu nastaaha baali yiri diinteena waa nastaaha in la adkay ma ahan laakiin waxay kala leedahay in diinta waxay kala leedahay waajib oo saaran oo waxay kala leedahay in walbo de gabadha indonesian gabadha indonesian ka de ilaahay waa fududay diinta ma diidan laakiin gabadha indonesian ka ee daba gaabka qabto ee hadana kuugula tukareysa masajid waa wax la la yaabo wax la la yaabo noqonaysa la yaabka aan la kulmayba la mid tahay waayo wariyay ma arkin de gabadh oo qaawan oo ma aragtay in markay baxaysana de timaha ku shanlaysanaysa meesha in rajawaytada meesha ku marsanayso de markay baxaysana waa qof bilaa qorni rag aad dhaysaaba ma isdhaysid buu waba ki kale midaasna waxay qalad ku tahay diinta inkastoo nasteexa ay tahay waa nasteexa diinta waa sax لسكم حكومة أو مارتين لسكم وحيو لكن وحي خلاص كتاعي إن دعائد إلهي وصو صاريب اللي بيرين إياه ولا ليه مارتين اللي حجابه والنبي صلى الله عليه وسلم إلهي دي وحي لميته سيدا كلا دقن كلا هو تان وادت في عن أرتد ضد آد وقيمة بدن هون إزدلمينين هون إزدلين هون إسحقرين هون إسدباتين النوع تانا ما هذا تاس هذا قوة مد مدة واحد ترى آيات حجابية أي بيرين يعني ee dadkan ka waran qofka markii aad si nasteexal wax ugu sheegtay ee markaad ul aan duu qaadatid amba aad tiraad ilaa xijaab qaado qofkii ka waran markaas diintiisu uu arka markii aad qofkii aad waa masjidka kale waa loo fudeyay ee jalbaabkii la soo dhigay waxa la soo dhigay goonadii amba cabaayadii la soo dhigay ayadoo shootkeedu waa tagi maaneysa masjidkii way galay way horay already xidiga dukaanka loo tagi way iska siibay jalbaabkii cabaayadii rajabe waxe marsanaysa baashida roosetadeedii maag abkeedii hore ka baxay magaalada ka qasay ka war markaas oo qaadan masjidka buudnin buudan dalasho istaaga garaca gabadhaas uu yiraahdo xijaab xiro maya diinta horta waan san ku sheegay hadda ka wasan markii horeba ku sheegay diinta cidna la isku ma qasbo waan nasteexo ee laakiin dadkan aniga waxaan arkaa dad wax u sheegay ilaa yihiin laakiin waa dad qalbi fiican laakiin waxba la isku ma sheego meeshan oo waxba la isku ma weydiin martay in la isma weydiyo oo nin walba qominiisa qorto ugu la jiro ninkan waxaan ku leeyahay hada ninka salaadana tujinaya ama imaamka ah ba gabadhiisa daba gaab qabta asagana waa cilmiyeysan inuu cilmi u dhameystirin yahay ba laga yaaba laakiin waxa la leeyahay dadka een wax shaqo la aan ba haysta bas ka waran ee hada kale ka soo qaad Soomaaliya kale to imaamka salaadu markuu oo muadinka aqimo oo waadimo aqinki iyo u dhaxeeyo maxaa laayi aadaanka iyo aqinki u dhaxeeyso 30 daqiiqo ba 20 daqiiqo waa labaatan ka daqiiqo ka war markuu aadimay uu soo baxay banaanka uu xabad sigaar u cabay haddana dib uu kugu laabtay aqanka laga garo ku aqime ka war Soomaali adoo joog kale dadoo muadinka saas sameeyo walaal Soomaali muadinka saas du sameeyo waa way sang Soomaali horta meeshan giray xamar haday tahay Soomaalida Soomaali dhanba ninka adoo sigaar intu cabay haddana ku aqime ay kuuna aadamayo meeshan waxa igu la yaabka badan la yaabka wada ku wada sheekadii la yaabki igu horeysa hadda aad iga soo saartay ba hadalkayga waxaan arkay aniga rag masajidka sigaar caadi ugu dhaxabiyo oo baashin luhaashka lagu diminayo oo dhaxtaalo ku sheekaysanayo oo ma aragtay waa la yaabki ugu weynaan arko hatta ta gabadha waxa iga daran iyo tusuuliga waxa iga daran ba nimanka aad masajid dhax fadhiyo oo deeg koox aanantay isweedaar inta iska qabteen sheekaysanayo haashka meesha ku dhaxdansanayo Soomaali aday taritas waxa wayo hadaba mala yacni dadka lagu leeynaa lagu dhameynayaa waxa la dhilaa waa la rido waa la gaaloobay inta baa la dhilaa maya qofka qofka asiga yaa lihiisa qofka waajibkiisa uu budanaa uu aqimay uu ka adoon raba xataa labada rag xoo sunnaheed uu soo uu dukaday uu soo boobsiisto oo imaada xabadi sigaar oo shitay uu cabo uu laabtay meesha wadanka aan joogno waa saas laakiin
waxaan qulay wadankan aan joogno waa dad macnaha aanan kaso qada mid kale mid kale salaad ya laga baxay salaamu alaykum wa alaykum salaam waa la sunaystay ma aragtay saf dheer oo la galay macnaheysa muxuu yahay taama faantaadiga ilaa hadana waa fahmi waay safka salaanta sala saf dheer la galay safkas qof kasta kan ugu dambeeyay kan oo iimaanka la wada salaama marka adiga iimaamka salaamta iimaamka agtiisa istaagay ka ka dambeeyay adigu si salaama ugu saas ah safa la wada galay hadhow tigina ah ma wallahi salaada markii laga baxay way is salaamaan dadkan horta waa dad qalbi fiican saan ku sheegay waa dad aad qalbi fiican qalbigooda ma xumo een dad maartay wax u sheegoon bay la yihiin waa dad wanaagsan laakiin seen waxay la yihiin maartay hadii ku darsan lahayeen xogaa wax isku sheega ii wixii ilaahay wax xarimay waxaan ilaahay xarimin baad isku sheedii haday isku darsan lahayn wallahi dadkii qiimo badan lahaa malaha teeda kale waa wadanka adduunka ugu nabadgelyada aniga xagga marka la hada tan dhaqanka kale oo hada tan salaanto kale hada Soomaaliya kale tan Afrika kale salaamu alaykum wa alaykum salaam sheekh barkuura waxa laga yaabaa 30 qofood inay 20 qofood masjid ku harto masjid kale ay ku dugtay 70 qofood inta kale albaabada dirri ka yiraadaan ka war hadii dhaqanka aan dal qaado kale xagga lagii markii salaamu alaykum salaam ila inta todobaadkan kaas ma bixi lahayd aan da saf galaan ays mar habeeyaan soo wax ugu wanaagsan Soomaan oo dad waxa yaraan soo ma dhamaalayeen aad wax yaraan lahaa in uqdada iyo buqdiga yaraan lahaa ee dilka maala yacniga yaraan lahaa dad jecel oo markay salaanta dhameystaan is salaamayo oo qalbigood isku furan yahay waxyaalo badan maan meeshan ka fahanay hadii aan geyn lahayn hor Soomaaliyeen way madax adag yihiin aad baan madax adagnahay Soomaali hadaan nahay laakiin dhaqan fiican aan inta ka baranay hadii la geeyo waxaan aaminsanaan lahaa inay maartay ummadan iska leenahay maala yacniga inay si jir lahayn qalbiga la isku furo lahaa dadkan ay is jeclaan lahayn ilaa dadkan ba marka horeba qof bil aadan ah waxaan way wada barteen marka horeba nin ku soo dhashay ma jirto ayaga is bartay kalaba ka kala u gaarsiiyay saas ay maanta isku salaamayaan oo adoon garin in hadii salaanta marka salaam aleekum la dhaho ma taqaanid salaam buu kuula iimaanaya oo ku salaamaya si asagoo marhabayn iyo qalbi wanaagsan ayuu ku jirto ayee su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliya kale to hadii ay arkaan haddii kale taadiga ciyaalad cunayaal inta ku dhashay oo kale ciyaalkii dhaqankaada ay qaa wadankaani qaateen dhaqanka wadankaana waxa waayo cunuga markuu hooyada salaamo kale to sujuudo madax saara gacanta ka wara Soomaali qof hadduu sameeyo aas uu sameeyo cunugaado kala daan baadigo kale to islaantaado kala tahay markaa wadankan gacantayka ay ku salaamaysaa sujuuday madax saaranay saareysa ambeeto xabadkeeda ay saareysa ka wara Soomaali qofka noocaas oo kala markay arkaan maxay u aaminsiin aan dhaqanka sameeynaayo kale ah Soomaali qofkaas oo kala waxay leeyihiin waxay ku leeyihiin Soomaalida kulli wada markaad u fiiriso nin salaanta la dhunkanay ama inta la saaray waxa ku leeyihiin diwaas waa qurafaad bay ku leeyihiin waxa ku leeyihiin wax kale aad aaminsan tahay wax kale aad damacsan tahay xeelo badan baa laga dhigaya adiga ahaan seew aragta maalintii kugu horeysay aniga maalintii kugu horeysay de waxaan arkay salaanta oo saal isku salaamayo markii dambe waan bartay de markii dambe rag dadkii u dhashay meesha markaan weydiinay waxa dhan waa ixtiraam ixtiraam waa dhan waa salaan oo macnaha ma aha waa salaan ixtiraam oo ilmaha yar yarka qofku weyn buu ixtiraamaa ninka naagteeda ixtiraamta waa ixtiraam aliri ana war isku ixtiraamaa baliri insha Allah barnaamijkeenii wareysigeenii dhacdooyinka ee wadanka maxaa kugu yaabka badnaa halkaas aan qaybtiisu ugu horeys ku soo gabagabeeyneena insha Allah wiiga xigaba qayb kale soo diyaarin doona oo xagga cuntooyinka xagga kal jarada ay leeyeen oo kale xagga dhaqaaya dhaqameedko kale to insha Allah duu Ilaahay yiraado haddana insha Allah salaadii magri waa noola adimaya insha Allah saad maqlaysan aadaankii socdo wadanka wuxuu kala too qani ku yahayba oo qani ku yahay in taa ka aad qaadid bir second aad qaadid waa masjid hal yaraada hal weynada gabadho ha qawnaato timid ha finado salaada la wada gala waa dal qalbi fiican ma jirto sigaar u caba oo tuura oo soo dukan ha dhowdi xataa ma daminay wallahi darbiga uu saarana salaad inta uu dukan ay haashka du ku yimaadaan sigaarkiisa hore u sii qaadanaa ninka marka halkaas aan ku soo gabagabeyn doonaa hadaa channelkeena ku cusub tahay Soomaali action insha Allah waxyaabo idin farxad geliyo yaa idin soo wadnaa idin dhiiro qadi maalba insha Allah wiigiiba mar aan idin soo duubi doonaa barnaamijyada history ee wadankan uu leeyahay horena saad idin kugu soo bignay oo kale goobaha taariikhiga oo kale taan idin kugu soo bandhignay haddana waxa gali doonaa waxyaabo ugu yaanka badnaa baartii wanta aan ku soo gabagabeynayna hadaa nagu cusub tahay subscribe noo saar share and like and comment assalamu alaykum wa rahmatullah